يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. waxaa dhammaan ehelkay qaraabada ugu taxsiinayaa geerida xanuunka badan leh ee walaalkeen Axmed Isaaq Maxamuud oo maanta ay taariikhdu tahay 15 Oktoobar 2022. guud ahaan qaraabadu ah maalin aad u madow ku geeriyooday magaalada Muqdisho asagoo sababsaday gacanta cadawga oo si xaq daran ku dishay. Axmed wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo runtii aad u qiimo badan isla markaana aragti fog lahay. waxaa Allah subxaanahu wa ta'aala uu baryaynaa inuu jannatul firdaws ka waraabiyo annagana uu naga siiyo samir iimaan. tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tulmooni badnaa. geerida timiyey xaq baa tahayoo talada rabbi baa dhimasho tebisee tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusayo tilmaanu ahaa. tafniidye cabdow dalkaa toyato, tanaade cabdow dadkaa tamarto, waxaa tacab iyo tilmaanu hurtaba, waxaa tidhi toosi oo talisaba, halkaadu tartay ku taabagaleen. ducadu waa tiir noolaysu tabsho, aadmigu tamar kale tolow ma lehe, balaan tiriye aamiin ugu tara. rabbow togagii fardowsa taga, rabbow janno taxan tilmaan ku hela, rabbow tacabiye nimcada taabta, rabbow camal togan aakhiro la taga, rabbow ambiyada towraad lagu taxay, rabbow taliyaha ijiin lagu tolay, rabbow tabiyaha furqaan soo tumay, rususha tirada rabbow ag taga, asxaabta la tabay safkooda taga.